8. قف ما لاين كرا اوكي انا مش فاهم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين. عاد يا عاد وحان اوغ مهد عينا dadka ka kasoo qayb galay oo soo dhaweeyay tan soo dhaweeyay ee hal noqdaano hada بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله، وحان سلامه يا dadka sharafta badan qiimaha badan dhaqan kale culimada diin kale siyaasiyiin kale haween kale dhalinyarada kale oo xilligan ku heelka badan is soo dhibay oo noo yimid oo na soo dhaweeyay abwaanada soo dhaweeyay. Aan u mahadcelinayaa barbaarta gaashaaman, odayaasha dhaqanka ee qiimaha badan, deegaanada kala gedisan ka yimid, intiina dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maantana waxaan rajaynayaa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmo ka gedisan oo wan wanaagsan horseed u noqoto inay noqoto. Taa haddaan halkaas uga baxo, waxaan ogahay inaad jumco joogtiin, waxaan ogahay in waqtigu kuul yahay, waxaan ogahay dadku inay dana kale gaargaar ay leeyihiin. Waa idiin soo koobayaa salaanta idinka kale idiin diramaayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan u dirayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay nabad iyo barwaaqo iyo dhiig damba aanay arkin. Nin odayo halkan ka hadlaya waxa uu yidhi, waxaad naga ilaalisay, dhagaheenna waxa ay necab yihiin oo dagaal iyo balaayo ah. Haddii Ilaahay yidhaahdo haddana idin maqashiin maayo. Waxaan ku socono waxaan rabnaa siyaasad nabada ha rabnaa, siyaasad degan baan rabnaa, siyaasad qanac ku salaysa baan rabnaa, siyaasad wax isu sheega baan rabnaa. Isdil ma rabno, dagaal iskugu goodin ma rabno, dowlad wax diida ma rabno, dowlad albaabka hadday soo gashay kabacdi albaabka xirata ma rabno, jidku inuu furnaado ayaan rabnaa. Siyaasiyiinta halkan dalku way iskugu soo ururayaan, waxaan laga hadli doonaa hannaanka doorashooyinka ay noqonayaan. Doorashooyin dabacsan baan rabnaa, doorashooyin isqancisa baan rabnaa, kuwa maslaxadaha rabnaa. Dagaal sokeeye ma loo laabanayo, dhiig dambo ma rabno, inaan aragna ma rabno. Aniga qof ahaan waxaan wax ku rabo waa nabad. Dadkii aan xukumi lahaa ma rabo inaan isku dilo dadkaan isku maslixi lahay. Waay diidmada wixii la isku ogaayo waa isku dilid dadban, dagaalku goodintuna waa isku dilid dadban. Labadaba ma qaba anigu. Waxaan aaminsanahay codka nabad inuu adkaan doono. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed wax dooranaya dadka inay kala yaqaaniin, dadka codkiisa inay dhageysan doonaan baan ku qanacsanahay, inay wax kala sooci karaan aan ku qanacsanahay. Wax boobka hadda la isu qaabiyana waa un lagu ceebo waa maahina. Laba shayba rabbi baa bixiyo, xikmadana rabbi baa bixiyo, xukunkana rabbiyaa bixiyo. Dad badan ayaa xumaan intay ugu xayteen oo xukunka helays yidhaahdeen amba sii haysa yidhaahdeen ayay labadiiba waayeen ceebtina u dheer. Dembiga ay dadka Soomaaliya ee ummadda Soomaaliya ka galeenna waa ay u dheerta. Annagu waa tagaynaa, waana xukumaynaa, waana helaynaa biidhnillaahi. Jid fiican baan ku rabnaa, jid fiican, jid fiican baan ku rabnaa, jid fiican baan ku wadaynaa, jid fiicanaana birita ku wareejinaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Dowladda hadda jirto oo xilligeeda sii dhammaanay waxaan ugu baaqaynaa, waa wada dhalannay, walaalaannahay, saaxiibaannahay, xafiisyadan wada joogno, aanba ku soo kala horrayno oo intiina badan aan uga soo horreeyo. Laakiin haddana xafiisyadina waan wada joognaa, xigtana waan nahay, waan isxoog ognahay, waan isxaal ognahay. Hannaanka aad ku wadaan heli maysaan sharafta ka jira. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa marka qof kasta nabad waxaan ka soo marnaa waa ogsoontiin. Annagu waxaan nahay dad dalkiisa ay direen, dadkiisa ay dhibtoodeen, haddana isagu isdoontay oo ismaslaxaysanayo. Qof kasta oo kelimad leh waxaan ka rabnaa qanacaas nabad ku socoshada inuu ka shaqeeyo. Laakiin nabadda waxaa lagu helaa cadaalad. Cadaaladduna waa wixii la isku ogaa oo la isku miisaantay in la isku dhaqo. Dowladnimada waa ku soo heshiinay,
inaan isdooranaan ku heshiinay, inaan dowlad noqonaan ku heshiinay, inaan isu dhimaadaan ku heshiinay, degaanada Soomaaliya inaan marti iskugu noqono system amba hanaan aan iskugu noqono, dalka inaan wada lahaano oona qoloqolo u kala lahaano. Qaybtaas markii laga leexatago, qof kasta waxaa kaga aadan inuu qabto ayaa loo baahan yahay. Halkan waxaa nimid baaq nabadeed, halkan waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasad nabad ku salaysan inaan rabno, waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasad aan isdil lahayn oo dagaala loo noqono aan ahayn oo wixii nagula dhagan dilayna aan ahayn oo isdoorasho ah oo dabacsan oo dadku u siman yahay oo meel fiican nagula dhammaato. Taabaan u soconnaa. Aniga luqadaydu waa taa, waxaana aaminsanahay inay saa noqon doonto. Nabadda inteeda badan madaxweynaha gacantiisay ku jirtaa. Meesha uu ku tilmaamo ama meesha uu ku sheego si nabadi wax lagu wadaagayo ku socon doontaa. Laakiin dadka ma wada xakuno. Qaar haddii la dulmay way adkaysan karaan, qaarna way ka dirayaan. Haddaan wada dirnaan dalka dumay, midki la dulmiyay ha dirin ma dhihi karo. Inta aanan dhihin midki wax dulminaya dulmiga daah. Marka dowladda waxaan leenahay boobka joojiya, dadkaana waxaan leenahay luqadda dabciya. Shirna waa yeelanayna, waxaad jeceshiina waa ay ka soo baxayaan. Waa mahadsantihiin, waa kulushiina, waa fasaxantihiin. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PC. PC.